kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uga socday madaxweynaha Puntland, qaar ka mid ah ismada gobolka Bari iyo agaasimihii hore ee hay'adda BSF ayuu Ciidani waxa uu xilkiisii dib ugu soo celiyay Maxamuud Cismaan Diyaano oo xilka qaadistiisii ay sababtay dagaal maalmo socday oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Ciidani ayaa xilka agaasimaha ciidanka kumaandooska loogu magacaabay Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimihii hore ee BSF, halka Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyrna loo magacaabay taliyaha ciidanka sirdoonka ee maamulka Puntland. Qoraalka uu soo saaray Ciidani ayuu ku sheegay inuu magacaabistan sameeyey kadib la tashiyo uu la sameeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ismada gobolka Bari, sidoo kalena uu tixgeliyey xaaladda magaalada Boosaaso oo shaqaaqooyin kala duwani ay ka dhacayeen tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka madaxweyne Deni iyo agaasimihii hore ee hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano.